السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود واد أصحابتي إذا شرفت إيه قيمة غاية أبدا ومسكين كذا غبرة تمر مش طيلة مير والبقى جبتي وحنا لا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود واد أصحابي وركي ودم بي مقالة مقدشو يعني سلو ذاك دون هدو إلى هذا. سود واد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وركي ودم بي مقالة تصمريب نقصو قارية مانتا ايان لو داقيا يحيى عبد الله وكوجي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الليبان حسن سود واد أصحابي وان شاء الله من والباء جوكتي وحن لها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وركي ودم يا أبوان وكوجي أبوان كيغا عبدولي وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. لما انت وعيال مطركرو وحن لها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمانتين سدو وعليكم السلام يا لدن احمد دمان وحنا يا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وما سنت عبد الولي ثانكيو سدو هذا وركي ugu dambeeyay lan dheer banaanka deegaana baraad cid idil karto male baraad xamar nin jooga muqulata ay daar calaas inta xamar joogin oo life gali karo muqulata maxamed arab muqulata inta xamar joog xamar yimaad life gali karo lan dheer banaanka deegaana baraad yaa lagu dilna leeyahay ilaahay ilaahay lan dheer banaanka deegaana baraad faad yaasiin aniga hooskiiga nin afar ciyaar yahan oo kala qatar wato madaxweena farmaajo hore ii taagan faad yaasiin baa la haygi taagan mahad guulada baa la haygi taagan gadaalna waxa haygi taagan umar finish lan dheer banaanka deegaana baraad xamar nin jooga oo magaalada hadda ku tusi karo leefka geli kara ma sheegi kartaa ma jiro. Waalaikum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laan dheer banaanka dega baraad inaad ii hambaliyay sidaa lagaa rabaa ee traaniyo nuu culusaa tahay xamradaa iskale xamrana ii shidan tahay marka saas ogaada waa maasantiin meel walba aad joogtiin ismaaciilow balanaan kula galaniyo ma ogii haddaad balan ila lahayd messengerka igala soo hadal hadduu ilaa yidhaahdo. Laan dheer banaanka dega thank you. marka abdulli aan intaa sheegayay saaxiib waa ogtayda wararkii ugu dambeeyay ayaa in la wadaagaya janaal xuud waa la soo qabanayaa ciidamo ayaa aaday ninkaasi shabaab ayay dowladdu ku calaamaysay maxaa waaye ciidamo ayuu laayay ciidamo ayuu dhiiggooda banaystay marka maxaa la yidhaahdaa waa la soo qabanayaa maalmaha soo socda sharcigan la horgeyn doona hadduu ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago asxaabtayda sharafta leh in la wadaago aamiin sara bintu tanki abay maanto wamaasantahay tanki shirkiyan wadaa horta nimankii hubiyaasha ku soo tuuray magaalada dhusamareeb 8 nin oo meedkooda iyo horjoogahoodii iyo hubiyaashii iyo 2 BKM iyo 12 qori oo ciidamada galmudug ay soo bandhigeen waa aragteen sawiradooda beejkayga saarayeen meel walba aad ka arki kartiin marka waxa ay ii sheegayaa hoobiyaasha dadka soo tuuray haddana ciidamadu waxa ku sii shaqeyn deegaano hor leh oo argagixisada shabaab ay joogaan marka guul iyo gabanimo waa guuleysanayna qarankeena waa guuleysanayaa wararkii ugu dambeeyay madaxdeeda gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada saaxiibkay waa mahadsantahay tanki marka waxaan rabaa qof walba i daawanaya inaan saas kugu sheego nimankii xalay hubiyaasha ku garaacay kuwii maalindhowdna la soo bandhigay kuwii xalna waa la soo bandhigay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed qaybta 21aad qaybta 22aad ciidanka harmacad ayaa soo abjaray argagixisadii shabaabka ahaa ee magaalada qaraxyada kuuday guulaysan lahayn ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed geesiyaasha soma geesiyaasha manaxayaasha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed xuudna waa la soo qabaa saacadaha soo socda beledweyne dhibaatada uu ku jiro amara lagu baxshay oo madaxda sare ku bixisay in la soo qabto janaal xuud oo shabaaba oo dhiigga shacabka beledweyne banaystay beledweyne oo intaasoo sana fatahaado iyo dhibaato ku jirana inuu dagaal qabiileed dib ugu celiyana isagana waa la soo qaban doonaa dalka dowladda ka jirta qof walba intaas ogaado. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago wararkii ugu dambeeyay xalay ninkii axmedow ahaa wuxuu iskaga baxay shirkii lagu ballansanaa ee ka socday sidaan waxa warkiiga hore kugu sheegay ma jooga buu ma joogo shirkii xalay banyaanka saa kugu sheegay ciraa la hadaya garabkaan waa inaan barkin saartanaa la hada
halay shirkeygiisa aan kugu sheegay maxaa la yiraahdaa uu diiday axmedoobi axmedoobi qoorqoor wararkii ugu dambeeyaan rabaa inaan la wadaago iraalahaada axmedoobi shirkii xalay waa iskaga baxay kii xalay maanta oo saaka uu shirka furmay intii salaada jimcada la aadina maamul goboleedada lafta garayn cali guud laawe cumar finish intaba waa u tageen waxay ku soo qanciyeen inuu shir ku soo noqdo waa diiday arrimaha laysku haysto waa arrimo dib haddana looga baxay arrintooda arrimaha laysku haysto waa arrimo arrintooda dib looga baxay marka waxaa inii sheegayaa cid walbo oo idaawanaysa cid walbo oo ifirsanaysa waa ku qasbanahay wararkii ugu dambeeyey inaan in la wadaago amaadsantiin tankii marka waxaan rabaa inaan xogtaasi in la wadaago fiidoga shirgareysiin sheekada laysku hayo magaalada dhuusamare way ka baxeen wixii hore dib ayaa loo soo celiyay axmedoobi markii lala hadlay oo arrinta gobolka gedo sida uu ku aqbalay laga bedelay oo kenya ka bedeshay iyo nimankii jasiiro ku jiray oo taleefoonka xalay aad arkayseen cabdiraxmaan cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre iyo ninkii shariif istakiin ahaa taleefonka qoraaladii kula sheekaysteen xalay facebookan soo dhigay taleefonka madaxdeeda seeta bu sanfini sheeg maxaa la yidhaahdaa saddexdooda markay istuseen saddexdooda xasan cali kheyre iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo ninkan kale saddexdood waxay istuseen qoraaladii ay u soo direen axmedoobi saddexdood waxay istuseen saasee waxaa la yidhi arrintaasi waa lagaaga guulaysta gobolka gedo ka noqo sidaas sameeya marka waxyaabaha laysku haysto oo lagu kala tegey oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aad uga hanaaqay xalay la ii sheegay in xataa uu ku sigtay in la yidhahdo axmedoobi ha la xiro wallahina beenay shigay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xalay wuxuu yidhi ha la xiro waxaa waaye waxaa laga celceliyey keliya maamul goboleed aa lagu xushmay maahe xalay intii la xiro in xabsi la geeyay madaxweyne go-aanuu qaatay wuxuu yidhi ninkan ma nagu ciyaari karo mustaqbalka ummadda soomaaliyeedna shaqsi ma leh dani yaa intu u tegu soo beriyey dani aa intu u tegay wuxuu diiday qoorqoor oo martiya wuxuu diiday waxyar iga gaabiya ugaas ugaaska waxyar iga gaabiya may wax yar leebis waxaan rabaa waxaa u tegay qoorqoor waa diiday lafta gareena u tegay waa diiday cumar finisha u tegay waa diiday ra-iisul wasaare roobla u tegay intiiba waa diiday daniya u tegay waa soo ogolaaday macnaha gamey dheelayaan gamey wararka haddaan helay waxaa lay sheegay inuu dani ku soo celiyay shirka wallahi been ma inii sheegay aniga intiina waxaan ka codsanayaa wararka inii sheega hadduu been noqdo isoo waca nin dhusamare warkaasa ka noqona guddoomiye waxaa noo sheegaysay been waayo salaad jimcaan soo tugado wallahi inaan been ii sheegay dadka jooga ayaa ila wadaaga xogta dadka jooga aniga jornaal hebel lagu qoray wabsayd hebel qoray waxaas ma akhriyaan aniga qof jooga ayaan warbixintii ugu dambeeyay weydiiyaa sida saxda markuu ii sheego ninkalan weydiiyaa wararka markii okay noqdaana isku keekeeno inta ugu muhiimsanaan ka soo qaataa marka dadkaasoo dhan intuu diiday ayaa dani shirka soo celiyay micnaheedu waxay tahay gamey dheelayaan gamey dheelayaan diid kuwaan aniga anaa ku keenay anaa ku soo celinay diid madaxweyneana aada uga hanaaqay madaxweyneha waxaa lagu wadaa galabta gelinkii dambe inuu soo dhoofo sida wararka aan helayo hadda galabta gelinka dambe inuu soo dhoofo maanta shirkii wax ka soo baxay lama oga laakiin axmedoobi waa la keenay arrinta laysku hayana waa arrinta gobolka gedo mar labaadan kugu celaa mar saddexaadan kugu celaa arrinta laysku haysto waa arrinta gobolka gedo arrinta laysku haysto waa arrinta gobolka gedo qof walba ha ogaado wax kaloo laysku haysto ma jirto waa laga soo gudbay guddiga doorashooyinka waa layskala soo gudbay guddigii kale waa layskala soo gudbay dadkii oo dhan waa layskala soo gudbay waxa laysku haysto maanta waxa waaye hadda oo aan ku hadlayo laysku haystaa gedo axmedoobi wuxuu yidhi heshiiskaas kuma qanacsani waxaan rabaa gedo gacanteeda in laygu soo celiyo gedo in gacanteeda lagu soo celiyo oo ciidamadeeda ay tagaan oo aniga aan maamulo oo maamulka meesha ka jiray saraakiisha ciidanka o dhan laga saaro bal warkayga dhegayso bal warkayga dhegayso waan waxaan socon doonin aanan soconayn gedo dadka meesha ku shiraya xataa mustaqbalkooda kama hayaan gedo dadkeediyaa jooga culimmadeediyaa joogta aqoon-yahanadeediyaa joogta siyaasiyiinteediyaa joogta ciidankoodiyaa jooga dowladda soomaaliya ku qanacsan yihiin maahe haddii dowladda laftigeeda gedo dadkooda waxay isku qanacsanayn la timaado way diidayaan horta qof walba intaasoo ogaado qof walba intaasoo ogaado qof walba oo soomaaliya intaasa u sheegaa ha ogaado intaas haddii madaxweyne farmaajo maamul goboleedada ay halkaas heshiis ku gaaraan ee gobolka gedo ka mida
waa igu wallaahi waa igu billaahi waa igu tallaahi haddii isku qanacsan gobolka gedo inaysa qaadanayn gedo ciidan ku filan iyo dad ku filan iyo dad ku filan iyo rag ku filan iyo dumar ku filanaa joog iyakaa mar kale jabaadinaya soo hadda axmedow u jabaadinaya dowladdana xiriirkee kala baxaya marka waxaa fiican in dadka runta loo sheego axmedoobe xaaraani kaa tahay gedo wallaahi xaaraani kaa tahay billaahi tallaahi xaaraani kaa tahay cid kugu soo wareejin doontana ma jirto ciidankana sidaasay u joogayaan dadka gobolka gedo ee 9 sano la gumaysanayane waxay diyaar u yihiin inay u dhintaan dalkoodii dadkooda iyo deegaanadooda inay horaystaan gedo dadkii iskala haya gacanta ku haya laakiin dowladdaa u talisa sida anig gobolkan hadda aan degana ku dhashay gobolka banaadir dowladdaa noo talisa oo ciidankii wixii dhan laakiin dowladdu hadday la timaado wax dadkan gobolkan dhibaato ku hay dadku dowladda nacayaan qof walba marka sidaas ogaado marka waxa waaye arrinta laysku haysto ee gobolka gedo waaye maanta shirarkii iyo wixii warmurtiyeedkii lasoo saari lahaa iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo maanta laga sugayay xamar xalay inuu yimaado oo shirkii maanta baarlamaanka oo baaqday waxa laysku haysto waa arrinta gobolka gedo waa arrinta gobolka gedo qof walba sidaas ogaado axmedoobe weli wuxuu taagan yahay oo nimanka jasiiro ku jira ay taleefanno u dirdireen iyo nimankii kenya in la yidhaahdo waxaas macquul maaha braada ciidamo amisoona la geenaa iyo guddiga jubbaland ha tagaan iyo waxaas macquul maaha gedo gacantaada ha lagu soo celiyo gedo ha noqoto kismaayo laga maamulo marka arrintu waa cakiran tahay madaxweyne farmaajona waa diiday ma aqbalaayo yidhi laba wajiirana ma yeelayo shalay waran ku heshiinay waa isla meel dhignay guddigii jubbaland ha timaadaali firi guddigii jubbaland ha yimaadaan kuwii dowladda galbahaare ayaa la tegaa guddi doorasho oo halkaasi lagu qanacsan yahay xildhibaano lagu qanacsan yahay laga soo saaraa waxaa halkaasi ammaankeeda la wareegay ciidamada booliiska ee amison wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya wasiirka arrimaha amniga wasiirka arrimaha gudaha ee wasiirka jubbaland ee arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya labadooda ayaa tegayo ka shaqaynaya taabagelinta waxaa loo xil saaray qoorqoor deni leftgreen iyo cali guudlaaw afartaas madaxweyne ayaa layidhi dhaqangeliya oo ama galbahaarri taga meel walba taga arrimahaas ha la dhammeeyo bal warkeyga si fiican u dhegaysta waxaan rabaa marka qof walba inaan ii sheego marka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aada u hanaaqay waxaa la ii sheegay in beesha caalamka ay madaxweyne farmaajo ka codsatay inuusan maanta ka tegin magaalada dhuusa mareeb oo codsiya wallahi inaan been sheegin wuxuu yidhi madaxweyne farmaajo cinallooha kan ma shaqaa noo taalla waxaa layidhi bliis waa ku baryaynaa baarlamaanka soomaaliyana baaji guddoomiyaha baarlamaanka la hadal shirka inaad imaan waa la og yahay xamar inaad imaan baarlamaankii message u dir oo shirka waa baaqday dheh adigana dhuusa mareeb aa ka tegin labadaa nin annakaa cadaadi saaran axmedoobe iyo deni wararkii ugu dambeeyaan helaya waxaa lay sheegay maanta salaada jimcada markay laga soo noqday inay beesha caalamka ay qadka taleefonka kula hadlayeen si lagu qanciyo ay ogolaadaan wax maamul goboleedada kale ay rabaan axmedoobe heshiisuu saxiixay haddana waa ka baxay heshiiska uu saxiixay uu ka baxay waxaa ka mid a in gedo lagu heshiiyey in galbahaarey la wada tago oo halkaasi ciidamo amison la geeyo guddigiisiina ammaankooda la sugo nin walba oo kismaayo ka yimaada xataa oo cabsi qaba in ammaanka dowladdu ay ciidamada amison ay sugaan isaga laftigiisa hadduu rabo inuu tago in ammaankiisa la waardiyo dowladdaa arrimahaasi dhammaysay laakiin dhibaatada ugu badan axmedoobe ku hayo waxaa ka mid a nimankan jasiiro ku jira oo halaad arkaysayn ninkii muxuu ahaa magaciisa xasan cali qeere iyo cabdixuba cabdishakuur iyo shariif iskiin oo taleefon masiejyadii ku sheekaysanaya laysku soo diray marka nimankan nimankaasaa dhibaato ku filan nimankan ninkan leeyahay odagan aqalka sare cabdixaashi iyo nimankan jasiiro ayaa mar walba taleefon qadka kula jira bal warkeyga si fiican u dhegeyso wax walba ay kula hadlayaan dowladda waa ogtao g b s aa shaqaynaya g b s ayaa shaqaynaya waa la ogyahay cadimankooda maalin maalmaha ka mid a maxkamadaha lagu soo saari doona waxyaabahay ku wada hadleen oo dhan waa duubayin oo wallaahi dowladda xoogaa waxay tahay maadaama dowladdii iyo hadda dhibaato laga soo kabtay la gaarsiinayo laakiin axmedoobe waxa dhibaatada ku haya waa nimanka jasiiro joog nimankaasaa wacaya maxaa la yidhi wararkaasaa maqalnay maxaa ka jira waa laydinka guulaystay neo bal warkeyga dhegeyso waa lagaa guulaystay maxaa dhacay maxaa saas lagu yidhi maxaa iisheeg maxaa la yidhahdaa iisheeg maxaa la yidhahda saas u ogolaatay maya gedo gacantaada lagu soo celiyo firi shalay hadduu dhihi lahaa aniga gedo gacanteeda ha lagu soo celiyo markaasaa leelahay gacantaada lagu soo celinaya okay
ama lagu soo celinma dooday ahaan lahayd. Laakiin waxaa la yidhi gado diyaar ma u tahay, ciidamo Itoobiya ma tegayaan, kuwa Jabuuti ma tegayaan, kuwa Eritrea ma tegayaan, kuwa Kenya ma tegayaan, ciidamo Soomaali ma tegayaan, ciidamada booliiska AMISOM ee Burundi Uganda ayaa tegay diyaar ma u tahay, haa guddigaaga doorashada way tegayaan diyaar ma u tahay, haa wixii oo dhan markii saas loogu sheegay oo wixii dhan saas loogu qanciyey oo sidaas wixii loogu sheegay intii oo dhanba jay leefan ku jiraan. Waxaas oo dhan loo sheegay oo ku qanci laayihin, intaba waa ku qanci laayihin. Marka haddana in taleefan intii wax loogu sheego oo dib loogu soo celiyo la yidhaahdo arrintii gobolka gada ka bax mid cusub la imow, waa dareemi kartiin labadaa nin. Horta ninka dani ahaa wuxuu la socdaa mar walba Axmedoobe, dani wax shuruuda u wataa bay raata male bilaan shuruud uma hayo dalka Axmedoobe, wuxuu watu wataa qodobada Axmedoobe u qoran ayaa danina u qoran. Qof walba oo Soomaali intaas ogaado qodobada u qoran Axmedoobe ayaa danina u qoran. Gobolka gedo ayuu dani mar walba ka hadlaa isagoo oo ku bushgareynaya Axmedoobe. Marka waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey oo aan helayo la ii sheegay qodobka la isku falin la yahay hadda oo haddana dib dhibaatada u keena waxaa ka mid ah in gobolka gedo lagu heshiimo madaxweyne farmaajena aad waxnaaq rag way hadlaan wayna heshiiyaan, heshiis la gaaro haddana waa ka baxaya. Waxaa lagu yaqaanaa kuwa doqomada tuugada ay gaalada u shaqeeya sida Axmedoobe iyo dani. Dumarkaa lagu yaqaanaa dumarka inay heshiis intay galaan la yidhaahnaaya gabadhaan ha la heshiin ama hadda la heshiin go'aankaada iskale nay maqlasaa gabadhaan ma la heshiinaysaa oo hadda gabadha makuu keenaynaa haa dagaal daba maray waa yeleen intay la heshiin abaar ka bacdi saacad ka bacdi waa lagu leeyahay dagaal guriga ka dhacay. Dumarkaa waxaas lagu yaqaan iska bedel nin ragga ma lagu yaqaan. Heshiisaa la saxiixday, qodobaa la saxiixday, saddex qodob muhiima la saxiixday. Soomaaliland in guddigeeda loo madax baneeyo, in gobolka gedo ciidamo la geeyo Burundi iyo Uganda, guddiga doorashooyinka Jubbaland ay soo magacaabeen la geeyo halkaasna xildhibaano ex waa aqbalay doorashada dalka ee qaabka u dhacay waa aqbalay. In haddana uu arrimihii kaloo laga hadli lahaa haddana la yimaado inuu yiraahdo ii sheeg maxaa la yiraahdaa gedo arrinteeda Jubbaland ha lagu soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysay tirada badan waxayna caddaynayaan arrintii wararkii ugu dambeeyey ee la isla mari laayay oo xataa in Axmedoobe la xiro lagu sigtay. Wallaahi waa arrinta gedo inaan been sheegin, aad ay arrintu xumaatay, aad u madaxweyne farmaajo uga hanaaqay, shirki uu imaan waayey saaki daniya doonay intii maamul goboleeda dalka uu diiday ayaa mar kale lagu soo celiyey galabta. Welina arrinta la isku haysto la isku mari laayay waa gedo oo mar labaad dib loo furay. Warkayga si fiican dhageys, maxaa yeelay ninkan gedo Axmedoobe inuu dhinto iyo gedo inuu ka samray inuu dhinto ayaa uga fiican. Inta uu nool yahay gedo ma ka samray, sababtoo ah maanta wuxuu haystaa hal magaalo, haystaa hal magaalo dastuurka sharciga ma qoray, hal magaalo in haysta in la yiraahdo waxa taa maamul goboleed sharciga ma qoray, hata baarlamaanka Soomaaliga sharci ugu yaal iyo sharciga maamul goboleed u yaal ama maamul goboleed sharcigooda ah laba magaalo qofku inuu haysto waay. Hadda baarlamaanka Soomaaliya ee doorashooyinka waxa ku qoran in laba magaalo xildhibaanada laga doorto, labada magaalo laga doornaa Kismaayo maayo, Bu'eelana Shabaab haysta, Galbahaarina waxaa haysta dadkii iskala. Axmedoobe marka xaguu ka keenay magaalo kale, xaafada Canli uu ka dhigana miya xaafada Canli ee Kismaayo ku dhigay ma soconos. Marka ninkan dhibaatada haysto waxa waaye waa inii sheegaa ninkan dhibaatada haysto waxa waaye nimana wax ku akhrinaya, nimana wax ku akhrinaya. Laakiin waxaa inii caddaynayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aan geesinimada ayuu qaatay, mana aqbali doono in arrin mar laga hadlay mar kale haddana dib loogu celiyo in heshiis kale veli wax badan u dulqaato. Heshiiskii dhu samareeb madaxweyne Farmaajo waa ka samar, qodobadii lagu heshiiyey dhan waa ka samar, tii dowladdiisu waa ka samaray. Nin maanta ay Soomaaliya inay dhibaato ka baxdo diyaar u ahwa, nin maanta in dalkan in dalka loo tanaasulo diyaar u ahwa. Laakiin macquul maaha labadaa nin ee tuugada waxa ay wadaan macquul maaha, cid bini aadan u ka yeelis habayraata ma jirto. Midda kalena wuxuu doqonnimada uu sheegay wuxuu rabaa inuu yiraahdo deegaan dad islaameedan rabaa inaan qabsado, deegaan dad islaameedan rabaa inaan maamulo, dad aan irabina rabaa inuu xukun maamulo. War Axmedoobe gobolka gedo wallaahi oo billaahi oo tala aan kitaab jaamac ku dhaartay jimcaha la joogay adiga iyo kuwa lamid inays gobolka gedo kusoo noqonayn. Haddaa adiga kusoo noqonaysa anoo Ismaaciil gedo ma tegileyn ma booqdeen deegaanada aan ku dhashay oo kasoo jeeda ma tegi, waa dareemi kartaa gedo waxaan u tegey adiga iyo kuwa lamida inaysan dalkan dib dambe ugu soo noqon. Ay wallahi adiga ninkan caloosha weyn tuugada ee xaaraanta ku heshiiyey ee dadka dhibaatada ku hay ee 24 saac maalin walba dhibaato iyo leen ka bixid iyo sharci ka bixid iyo gedaha lagu soo celiyey
waxaan gacanteeda loo soo dhiibay iyo bal warkayga si fiican u dhigis. Waxaan rabaa inaan caddeeyo oo qof walba oo Soomaaliya inuu intaas gaarsiiyo. Maanta waxa laysku haysto waa arrinta gobolka Gedo oo Axmedoobe uu shirki iskaga tegey, shirkiina inuu ku soo noqdo uu diiday, danina uu maanta soo bariyey oo saaka shirki dib ugu soo celiyey. Ilaa hadda wax natiija marka ma laga hayo. Axmedoobe qodobadii lagu heshiiyey dhan uu ka baxay. Markii la weydiiyo la yidhi Soomaaliland ma laga hadlin, ma ogiyo Soomaaliland in laga hadlin, ma ogiyo. Ninka waa madaxu ka jiriyan, ninkan dhibaato haysata, ninkan Kenyati ah haysta, gurigiisa Kenyati ku hareereysan, qolkiisa Kenyati ah degan, warkiga dhees qolka uu degan yahay Kenyati ah la degan, ninkan ee lagu wardiinay xaarkiisa baxay, xaarkiisa ninkan aniga weydiin. Ama santa gada noomo Axmedoobe, gada noomo wallahi dadaa ku dhintay gada, dadaa ugu dambeeyay hadda hooyaad ku qaraacday shan carruur ku weysay muslimada, Allah isaar gada iimaaniin muslimka, Allah isaar gada dambe gacantaada ku soo noqotay. Soomaali maba nihimba, Soomaali maba nihimba. Axmedoobe dadka gobolka gada adeer waa ku dhimanayaan inaad dad islaameed intaad ku xasuuqday oo hooyadii hadda ugu dambeysay aad ku qaraacday hoobiyaha iyo waagii Kenyatiga dadka ay ku duqeeyeen balad xaw gadaha lagu wareejiyo doqontii ku dhashay was gadaha lagu wareejiyo, lagu wareejiyo waa kaas adeer gada kuwa aniga ilamida daafacay, kuwa aniga ilamida u taagan gada gacantaada ku soo noqon mahay. Dowladnimada jecelyihin gobolka gada, laakiin haddii dowladnimada laftigeeda dowladdu ay ka heliso gobolka gada oo intaasoo xasuuqa loo geystay oo intaasoo dhibaata gobolka gada loo geystay oo caruurtoodii la xasuuqay oo hooyo aad aragtay qabriga ku inaysa shan caruur oo meyd, shan caruur oo soo dhaltay hoobiye uu ku garaacay, waad u yeedeen islaan iyo labadeeda caruurna in Kenyatiga ay hal guri Cabdirashiid islaan ee duu yahay in madaafiic lagu garaacay madaxa dad ku dhintay waa ogeyn duqeyntii ay Kenya u geysay. Hadda diyaaradaha Kenya dadka ay ku daqeeyeen ceel waa ogtahay. Axmedoobe geeda lagu dhiibaa, lagu dhiib wallahi farmaajo xataa inuu kuu siixin karin, wallahi oo billahi oo tallaahi inuu si gada farmaajo kuu siixin karin. Anaa ku cadeynay gada dadkeeda iyo deegaankeeda iyo dadkooda atalooda ka gooda cid bini aadana. Waxaan uga mahad celinayaa dadka gobolka gada degan dulqaadka iyo taageerida iyo dowladda Soomaaliya u muujiyeen. Inta aad imaqlisiin u muujiye dowladdu hadday wanaag gobolka gada u haysana waa soo dhaweynana, hadday dowladdu cadowna gacanta noogu celisana ka yeeli mayno, kana aqbali mayno, kana aqbali mayno, mana ka yeelin. Waa u dhimeyna deegaankeena dalkeena u dhimeyna. So isagu ma jabaadinay ya anaga noo diiday jabaadinta, anagu Axmedoobe ma soo jabaadinay ya noo diiday anaga jabaadinta. Mana hubi ciidani dadiisa, mana ciidani hubi dadiisa. Adeer Soomaalinimu waxay ku jirtaa in la isku tanaasilo oo nin walba dadka masaakiinta oo faraha ka qaado. Laakiin waa ku gumaysanaya soddon sanaan gumaysanaya gobolka gada, maalin walba dadkoodaan leynaya, madaafiican ku garaacaya, maleeshiyan meeqa ku dhimatay, dagaalka hadduu dhameeyay meeqa ku dhimatay. Ya Allah haysta maalinlood wuxuu yidhi, yaa la yidhi habeen dhaweyd tignikadii laga qabsaday dibaa laygu soo celiyay xoolo ku dhalo wasa, tignikadii aad dadku leynayso laga qabtay ma lagu soo celina, diyaar aanay tignikadii hubkii ciidanka lagu soo celay, dadkii dhintay meedka soo celi, dadkii dhintay hadduu dhameeyay soo celi, keen dadkii ka soo saaqa qabriga iyo koonoon. Adeer dadka Soomaalida runtaa dhibta, runtaa dhibta. Anaa inii sheegay inta hadda taageersan Axmedoobe iyo kuwa kalena waxaan leeyahay wallaahi oo billaahi oo talle Axmedoobe gada inuu isku soo noqonayn anaa dhaartay, Axmedoobe inuusan gada ku soo noqonayn anaa dhaartay. Gada dadkeediya gacanta ku haysta waxa ay taageersiin sagaal sano la gumaysanayay dowlad la'aan, Kenyatiya dadkooda xasuuqayay kaar marinay, maanta Ilaahay nasri iyo dowladnimo u yimaadeen nafisale. Gada waxay diyaar u tahay inta wiil iyo gabar ka dambeyso inay gobolka gada ku dhintaan oo ku dagaalamaan, ay diyaar u yihiin. Waxaa laga yimid jigjigiyaa laga yimid iyo deegaano halkaas ayaa waxaa la rabaa dad islaamiyeed deegaanadooda in lagu gumaado oo lagu gumaysto. Xagee ka imaanay caqligaas? Adeer cid walba cid gumaysanayso meeshaan dowlad kama dhalateen Muqdisho, dowlad kama dhalateen qabiilada haysay maleeshi beelada haysta oo dad islaamiyeed ku gumaysanaya. Adeer haddii gumaysi aad diyaar weli u tahay, adeer dadka gobolka gada gumaysi ma ogola mana yeelayaan. Dowladnimadii taageersan yihiin dowladdu wax dan ugu jirta haddayse u keeni oo madaxweyne farmaajiyo maamul goboleed halkaas ku shiraya wax shacabka gobolka gada ka farxiyaysa u keeni
haddaa isleedahay gobolka gedo dad oo aan waxba lahayn aa joogay ku dagaalan oo maalin walba shirka uga baxa waxaa kuu keenaya nin gobol gedo ka soo jeedaana shirka fadhin maa mara ilkaa lagaa jibin laha wallaahi mara ilkaa lagaa jibin laha oo lagu kala tegi laha meesha marka waxaan idiin sheegayaa adar meesha waxa ka socdo waa dulmi waxa meeshaas ka socdo waa dulmi cid bini aadan oo aqbali doontana ma jirto dadan gumaysanaya halay ogolaado dad waxaa suuqay oo baabaashay oo 9 sano gumaysanayay isagii cabdirashiin jan oo dadka baabuurta meed ku riixayeen gabdhaheenii baabuura intii lagu daba xiraan doolow maalin walba laamiyada meedkooda la wareejinayay dadkeeniyaa la xasuuqayay dhallinyaradeeniyaa la dilayay markii dambena waxay noqoteen kenyaati intii loo soo wato dadkeeni la xasuuq warkeygi si fiican u dhegeyso adar gedo cid bini aadana oo u imaan doonta wallaahi oo billaahi oo tallaahi farmaajo inuu sixi karin gedo anaga kitaab jaamaca ku maray gedo adar dadaa iskale gedo dadaaleh dadaa u jooga baahi iyo oon ugu dhibanaya hadda dhex degan iyakaana taladooda ka go'daa taladooda iyakay ka go'daa oo cid bini aadana oo laga yeeli doono laga aqbali doono haba ilaahay ma jirto kuwaan meesha ku shiraya markii farmaajo lagu dara xataa maamul goboleeda meesha ku shiraya wax ummadda soomaaliyeed oo dhan ka wada farxiya gobollada dalkao dhan ka wada farxiya soomaaliya oo dhan ka wada farxiya inay ka soo baxaana dan loogu yahay laakiin in dad qaar ay ku raadsadaan wax bursi budlaan inay iyadoo nabad haysato oo dadkii iyaka laftigooda ay gumaysanayaan oo leelkase iyo warsageli iyo dhulmaanta ay meeshaas lagu bahdilay oo aan dowladdu aysan dhihin leelkase iyo awood ha la siiyo leelkase iyo muxuu aha magaciisa warsageli iyo dhulmaanta budlaan awooda ku yeelato oo niman ma jeerteen ay ku gumaysanayaan budlaan ma laga hadlin isagoo dad gumaysanaya ma laga hadlin wuu yimid laakiin waa kan meelaan ka raadi aweys aa wuhi aweys waraaweys mafahanta umalaynaya ma laga hadlin waxay ahayd in budlaan la yidhahda dadka leelkasaha iyo warsangeliya dhulbaantaha aada gumaadka ku haysid oo dhibaatada ku haysid ka joojiye dadkaas waa in shirka la keena in la dhahay ana dadan gumaysanaya dad kale degaanan kalena nin kale ha gumaysto ma soconoso cid bini aadan oo cid gumaysan karta male adeer nin walba hub iyo rag ku filan waa leeyahay gedo waa ku kalsoonay ma tegi lahayn ani haddaan ku kalsoonay dadka gobolka gedo degan weligay deegaan aniga gobolkan brandira ku dhashay galmudugan ka soo jeeda weligay ma tegi wallaahi oo billaahi tallaahi weligay ma tegi bal warkayga dhiiso gedo waxaan u tegay waa deegaan aan ku kalsoonahay dadkooda iyo raggooda iyo odayaashooda dadaan ku kalsoonahay waa inaysan dulmi qaadanayn qaadan doonina in axmedooba gacantiisa lagu soo geliyo wallaahi oo billaahi oo tallaahi haddaa i maqlisiin wax dan inuu kugu jirto hadduu shirkaas ka soo baxana soo dhoweeye haddayse ku jirina ma aqbalan intaas waa sheekadu cidda bal soomaali wax ka bedeli karta ama gedo gumaysi gelin karta aan aragno axmedoobi iyo farmaajo haddii gedo gumaysi gelin karaan waa loo wada joogaa marka waxaan rabaa inaan intaas inii sheego adar cid bini aadan cid bini aadan ee rabta inuu gumaysto ma jirto ogaadeen ha la geeyo oo rag maraxaan ha la geeyo ogaadeen meeshay degaan maxay jigjigo madaxa uga noqdaan ha gumaystaan ma la aqbalay nin ka yimid qadadahar iyo meeshaas inuu yimaado yiraahdo beled xaawe iyo gedo ayaan rabaa inaan dad ku gumaysto oo aan dad ku dilo oo aan ciidamo islaameed iyo dadan deegaan ku dhalan ku keeno adan cid bini aadan kaa yeelaysa ma jirto cid bini aadan kaa intaa muqdisho dowlad kama dhalateen muqdisho dowlad kama dhalateen haddii cid walba la raba in la gumaysto adar gumaysi waa dhammaada dalkan dowladaa ka jirta cid walba deegaan walba wuxuu u baahan yahay xuquuq uu leeyahay inay dowladda ku xushmayso deegaan walba gobolka gedo mas-uuliyiinay leeyihiin ciidan leeyihiin odayaalay leeyihiin dhaqanay leeyihiin hir koonfur galbeed sidoo kale dhaqanay leeyihiin galmudug sidoo kale cid walba deegaankay degto in lagu xushmeeyo waa cid walba deegaankay degto in lagu xushmeeyo waa haddii la waayo haddii la waayo cid walba meesheeda ku tashanaysaa haddii la waayo warkayga si fiican u dhegeysta haddii la waayo cid walba deegaankeeda ku tashanaysaa sidaas ogaada cid bini aadan oo cid bini aadana
عدي على على سؤال الجواب حسينو عدي على على سؤال الجواب ني على على أميك برادا ني على على أميك قد عوضا كويستا حوضا كويستا خلق نيما كو جوغا عيدا إيداد إيقو فلان واهيستا عد على على سا الشركة مركو صورنا ماذا أركي دونا عد على على سؤال لغو قوليس الشركة كده ماذا لو سمرين مركو صورنا ماذا أيان سوغنا عد على على سا ني على على وكوين هذا دولد أول لحوق لان إيستا عيدا كو فلان قبل كده إي جوغا gorgor iyo haram cadiy danaba ii joogta dadkaasna waxay ku nool yihiin farxad iyo raasin cida maanta duurka jiiftay ala ala si fikirso waa adiga ninka maanta aan tuulahaysan waa adiga ninka afarta geesi shabaab ka joogan ciidamada dawladda waa adiga anigu ni ala ala waa kuwayna gadan oo dhana gacanteeda ku jirtaa maamul aniga aan leeyahay ka taliya raga aniga leeyahay ka taliya marka arto ku sheeg ana hadda ku cadeynay rag aniga aan leeyahay aan ka taliyo masuuliyiintooda ciidankoodii kula ah قف على على وكوينا براد قف على على حدود كانت تجي انت على على ليف كان مالون بك غيلي لكن حدود كنت انت تجي صعيدا كين يعني مي صارك بيولي ماشي حمدو وكعرسوني كدح جو ما هي مركنيك على على واحد شيء دور وقت شركة صار ما مركو عارف وين عمد الصومالي وقول بشاريو سألوا ما سنتها waxaan ii sheegayaa axmedoob iyo dani saacadaha soo socda iyaga wajidooda fashion way arki doontiin saacadaha soo socda sida dawladda Soomaaliya maamul goboleeda dalka ay rabaan in dalkan la hormariyo oo dawlad xalaal ka dhalato oo maamul goboleeda dawladdu isla shaqeeyaan dalka ay dadkan loo noqdo hadii diidan axmedoob iyo dani waa laga tashanaa anaa ii sheegay madaxweyne farmaajina awood u leh idu iimaan karta ii cid dhig karta rehebel iyo waayii midna ma jirto waxaan wada hadli doonaa hadii ilaahay raad sodonka bish أنا هذا ما بوتيني صدق بيش بدحوين محمد عبد الله فرمان سديد بيش وقتها فبراير صابنتي سديد بيش أي وقتها سماها فبراير وحنا أبلا ما صدق بيش ولا تك بيش عنكو يدينا هنا كده دلك يا مدحوين كا يا مدحوين كا إلا هذا كرسي يا كفردي ما أنت أسمع هذا لنا مركز على على سائي وبوتين سائي مركز له هذا دلك كان دولة أول لي madax aan ku qanacsanahay ciidan awood leh ayaa ka taliya shabaab iyo xaaraan ku naaxiin iyo kuwa jasiir ku jira waa baba ayaan wallahi oo billahi oo talaa maalin iskharxiya ama maalin dadila waa dhammaanaysiin inta haram cad ay joogto iyo nabad sugid iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliya waa baabacsiin waa kuwaas hadda meedkoodii lasoo bandhigayo dhusamareeb maala hoobiye ku garaacayeen iyo sideed meeda iyo taliyahoodii waad arkaysiin adar shabaab iyo ka dhammaanay dalkii dadku ma dhammaanayaan anigaana diimaanta idileen wallahi dalka hore u soconaya ana inii sheegay tuug dambe iyo xaaraan ku naaxay isbaarisay oo gaami ku xayna dalkan gacantooda ku noqon meen nimankan jasiiro ku jira amaan walba taleefannada saas u fiirsaday asa cala qeyro abdiraxmaan xaji kun taleefankiisa fiirnay fool xumo waxay maqli jiray ilaa oo hadda idilay tawaafiqday waa faji tawaafiqday waa faji ma taqaana inuu qofka soo masaajid ku jira sariir jiifa xayaata nafta loogu qaado laakiin qofka inuu silac ku dhinto maaha xasan cala qeyro oo abdiraxmaan xaji kun taleefankiisa fiirnay ilaa fool xumo aanu idilay waa u dambeysay inuu intuu cararo oo jasiir intuu galo oo taleefankii cabdiraxmaan cabdi shakuur fiirsado adar kuwa noocaasa dalkan waa uga dhammaatay madaxweyne lagu qanacsan yahay dowlad lagu qanacsan yahay shacab lagu qanacsan yahay iyo shacab dowladnimada jecel qabiil waa dhammaaday wax la yiraahdo ninka qabiilka raadinaya iyo ninka wax walba raadinaya waxaan leeyahay adeer qabiil waa dhammaaday dowladnimada madaxweyne abow seeta dowladnimada naga badan qaranka naga badan marka waxaan ka codsanaya haddaad ugu cusubtahay mar kale mar saddexaad youtube ka subscribe saar gamaleelka furleegna saar toddoba daqiiqo taleefan abdiraxmaan cabdi shakuur xal isagoo fiirinaya waligeey ma kari fool xumo hadda u dhimanay saas aan ku dhameynayso asa cali qeyr oo taleefan abdiraxmaan cabdi shakuur saas u fiirinaya fool xumo hadda u dhimanay halkaas aan ku dhimanay anigu weydiiyaa marka waxaan ka codsanayaa mar kale insha Allah hadduu ilaahay raado madaxweyne farmaajo insha Allah hadduu ilaahay raado dalkan iyo dadkan madaxweyne farmaajo anfacay adan anuu qabiil iyo qurur ma taageero nimankan jasiiro ku jira imaaderada laakiin ma taageeri qaranka iyo dowladnimada iyo ciidanka iga badan haram cad iyo gorgor iyo dalab iyo xoogga wadaniyiintana wasugid iyo fahdiyaasiina iga badan adan oraan kuu sheegay
intaasaa iga badan. Dalkan u dhimanaya laamiyadan xaqa, masaakiintan caawinaya, dadkan dhiirigelinaya, qabiil ka tagaan leeya, qarankan naga badan iyo ciid. Laakiin qabiiliisa iyo tub xaaraan ku naaxo guri islaamada raba inuu haysto. Abartaa u sheegaysaa dhe. Tugtug dhalay, abartaa u sheegaysiin tuug isku tagtay ee dalka dadka raba inay gabtaan waa leen ka diin. Marka waxaan kaa codsanayaa wararkii ugu dambeeyey waxay la sheegayaa oo ilaa xalay lagu kala tegey arrinta gobolka Gado mar labaadan kugu celinaya. Wararkii ugu dambeeyey dadka gadaal ka soo galay waxaan leeyahay arrinta la isku mari laaya waa arrinta gobolka Gado oo mar kale Axmedoobi yar gacanteeda la soo geliyey. Waana arrin loogu talagalay in lagu kala tago shir. Waa arrin loogu talagalay. Laakiin waxaan rabaa qof walba inaan u sheego oo daawanayn. Qof walba oo fiirsanaya inaan u sheego. In aan iraahdo ii sheeg maxaa la yiraahdaa haddii la heshiin way alxamdulilah haddii la heshiin rabbil caalamiin cid ay dhibaso ma jirto. Annaga dowladaa noo dhisan, ciidanaa noo dhisan, madaxweynaa noo jooga, saraakiilaa noo joogta, ra-iisul wasaaraa noo jooga, baarlamaankiina waa shaqo tagayaanu xildhibaanay raadsanayaan. Dalkan inta madaxweyne loo dhaarinayan kursiga farmaajo ku fadhinaya isagaana ku sii fadhin doona, isagaana ku soo noqon doona dalka iyo dadkaba. Dalkaba iyo dadkaba isaga anfacay, masaakiinta caawiya, qabiil aan aqoon, madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku weyntaa. Marka qof walba oo idaawanaya iyo qof walba oo ifiirsanaya oo maasan tahay guul xoog oo daniyiinta thank you. Marka waxaan rabaa waa guuleysanaynaa insha allah hadduu ilaahay update aan ka dhigayaa saacad walba update aan ka dhigayaa ku xirnow YouTube-kayga meesha kore saaran subscribe saara hadda inta aan jeedo kursiga farmaajo ku fadhinay sida aniga hadda kursigan ugu fadhiyo isaga ku fadhinay waligiis ku fadhinay waligiis wuxuu ugu fadhinayaa duco oo dadka masaakiinta jecel iyo masaakiinta agoonta iyo dadka masaakiinta laamiga jooga maskiin qoodi aliina agoon ayuu wali ma soo maray xoolihii dadka la cuni jiray isagana xoolihiisii agoon siya alla dad kala fiicana dadku kala fiicana dadku kala fiicana ilaahu noo deyso ilaahu farmaajo noo deyso wallahi qabiil ku taageerin lacag ima siiyo xil ima siiyo soomaaliniman ku taageera maxay yeelay dalkayga dadkaygan jecelay dhibaato dambe iyo qabiil dambe iyo maleeshiya beeled iyo ay dhalay midna ma rabaade farmaajo ha noolaado ciidankayna xoogga dalka soomaaliyeed gorgor iyo danab iyo haramcad iyo xoogga wadaniyiinta dharcad faadi yaasiin taliyaasha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwa amniga gobolka banaadir taliyaha booliiska saadiq john farxaan qaroole iyo saraakiisha ciidanka koof gududa oo dhan ee madaxtooyada kulligii waxaan leeyahay guuleysta qaranka ha loo shaqeeyo dowladnimada naga badan nin walba qaranka uga muhiimsan qabiilka qabiil waa dhammaada axmedoobe iyo dani waxay u shaqeeyeen imaaraad iyo kenya mar dambe dhacso mana dhici doonto insha allah hadduu ilaah yiraahdo waa guuleysanaa qarankana waa guuleysanayaa waxaan kaa codsanayaa haddaad ugu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad youtube-ka subscribe saar gamaleelka furlegna saar please kursiga sharciga ugu fadhiya baraada faysal cali su-aashaada waa ka jawaabaya adoo mucaarad kursiga sharciga ugu fadhiya sharciyan ugu fadhinaa xoog ma ku dhihin baraada bal warkayga si fiican u dhegeyso bal warkayga si fiican u dhegeyso sharci ayuu ugu fadhinayaa kursiga sharci ayuu ugu fadhiyaa sharci ugu fadhiyaa hadda xoog muu ku soo qabsada ciidamo isagoo tu magaalada soo galay miyaa janaal xuud miyaa xuud bal warkayga si fiican u dhegeyso waraa iga gaabi raadiyaano gaabi dhe saaxiibo leef ku jira raadiya gaabi dhe may maqle adigoo hee sigsig warsan cabdi dumarka uma jawaabo abaay dumarka uma jawaabo dumarka sharaf iyo agteeda ka mudan yihiin waxay nina waa iska dhicin karaa laakiin adi gabar soomaaliyeed hataa ma fahmi marka waxaan leeyahay insha allah haduu ilaah yiraahdo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mar kale insha allah haduu ilaah yiraahdo mar kale madaxweyne farmaajo insha allah haduu ilaah yiraahdo oo maadsan tahay tankiyo oo wada hadlanaa markii ay soo dhammaatay haduu ilaah yiraahdo labada maalin insha allah haduu ilaah yiraahdo aniga waa ballanay 20-ka bisha aan wada hadli doonaa
arinta doorashada iyo kursiga madaxweyne farmaajo waxaan ka hadli doonaa 20 bisha marka ay raad dalka ayaa madaxweyne ka ma kuwaan qashinka ee jasiiro jooga mise Dani Axmed oo mise farmaajo maalintaasaan wada hadlanaa dad badan calool xumo ay u dhimanayaan horta farmaajo inuu geesi yahay ogaada isagii doorashada ka go'da nani kaaniyo waa idinka iska qeylqeyliye adar anaga xoolo dalku joognaa xoog adar ninkan dalka xoog ku haysta baraad ana hadda ku cadeynay saacadan ka hor xashiq waa arin jeeg farmaajo adar waa degan yahay baarlamaankii shirki waa la baajiyey oo maanta uu samareeb u jooga dalka isagaa xukun wuxuu rabaa ka sameynaa suurab shirka uu samareeb isagaa ilaamiyey baarlamaanka isagaa wacay baarlamaanku waa baaqli markuu soo noqdo baarlamaan isku yeeraa dalka isagaa xukun suurab uu ciyaaraa suurab inta ka ciyaaraa tikiya maxaa ka qaadi kartaa waxa ka bedeli kartaa maray waxa ka bedeli kartaa soo baxdaa ka bedeli kartaa jasiira ku jirtay dhagax soo qaaday kala madaxtooyada tuureeno sida waagii fiqi iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo mahad salaadii madaxtooyadu waa taas albaabkaana laga xirtay ma dhihin kaalay waa tani wallaahi billaahi tallaahi kabaalin ku duuga har macna ma joogto allahu akbar allahu akbar youtubekan sugaa youtubeka dumarka aniga uma jawaaba wixii dumara u jawaabaya tankii u jawaabay dumar ma haya aniga wallaahi hooyadeen ugu jeclaa dumarka da'dan anuu jiro hooyadeen markaan arko madaxan siilid u maraya laba u riixa wallaahi inaan bay sheegin aniga dumarku sharaftaan iyo magacaan iyo heebadaan iyo ii sheeg maxaa la yiraahdaa inaan ummadeeda u shaqeeyo dalkayga u shaqeeyo hooya i soo gaarsiiyey bal warkayga si fiican u dhageyso thank you Berlin YouTube ka subscribe saara hey 2021 mar kale madaxweyne farmaajo hadda kor raisul wasaaraha ku xigeenka maad guulada wax yiri madaxweyne farmaajo madaxweynaha cidii qahileen iyo cidii biibileen nimanka jasiira waa la ubriyey warinkan yaa naga qabta ninkaan mara riwaqooyga maxaa ka qusay ayaan kale maama khadiijo diiri waxay tiri ama daaqadaha ka tuura aniga codkayga farmaajo askale ay tiri waana ogahay madaxweynaha keliya dhaarta u dhimantaha inuu isaga yahay waa la ubriyey dadka marka way ogyihiin iyaga laftigooda waa ogyihiin cid doore maleh nimankan jasiiro ku jira cid doorane maleh axmedoobi iyo daniya ku ciyaarayaan ay leeyihin saaxiibyaalo anaga shirka dhul samare ma tegi karno adiga saa samee telefoon ay u diraayaan caawdan bliis saa sayiil farmaajo waa naga guulaystay shacabkiyaa jecel ninkaan ciidan u dhistay lacagu bixiyaa ninkaan dadkii o dhan waa naga gatay matalaadii gobolka banaadir waa dana nimanka waa oynayaan nimanka waa oynayaan maayo waa cabaadayaan wallahi inaan been kuu sheegin nimanku waa oynayaan waa cabaadayaan daniyo waa kubaryaa daniyo farmaajo ka yeelna waa uro farmaajo ka yeelna waana laga guulaystay telefoonay la tagtaagayin telefoon wallah cali waa yaab xasan cali keyre oo telefoonkii cabdiraxmaan cabdishakuur ilan xasan cali keyre axmedoobi ma wici karo wati waa gacishooraay cabdiraxmaan cabdishakuur mar walba waca telefoon u diray mesajki usoo diray saasuu ninkii leeyahay iyo shariif iskiina taagiyin waxay gaareen ceeb ha u dhiman meeshay maamuli jireen oo tegi jireen in la yaraa ma tegi kartiin jasiiri ka daawanayaan hadda aniga igala socdaan dhul samreeb cabdiraxmaan cabdishakuur hadda dila weydi waa daawanaya aniga ma fahanta iyo xasan cali keyre aniga intiga daawanayaan waa kubariya ninkan waa naga guulaysta ninkan waa na ibro naga dhigi matalaadii gobolka banaadir waa keenay ciidankii lacag waa siiyey ciidankii waa dhistay gaalada meel iska saaray shabaabkii meel uu saaray magaaladii waa muqdisho waa nabad wadooyinkii waa furay dadkii la xiri jiray dadkii la curyaamin jiray highway waa qarax maaha labaatan qarax dhaaf wadooyinka dhan waa furayin bajaajileyda si u shaqaysanayn ma leegi karti marka nimankii waa xaarkooda inuu imaanaya ogyihin mogta inuu soo noqonaya farmaajo ogyihin markaas waxay ku calaacalayaan axmedoobi iyo dani axmedoobi maxaa tiri galbaari gudigii ciida baa lagiya war maxaa dhacaadi maya kanoqo saasa yeeli kanoqo godo gacanteeda lagu soo celiya dheh ma rabtaa farmaajo inaan meeshaan ka dirno haa bliis waa kubarayaa godo gacanteeda lagu soo celiya dheh arrintan ma soconayso war waxaan waa lagaga guulaysanayaa dadka dhan waa ninkan waa iska rabaan xildhibaanada ah wadda xataa ninkan waa u codeynayaan rajada keliya aan leena waa inaad diidi balwarkayga si fiican u dhegeyso nimankii calaacalkooda baxay wax naf kale ay hayaan male cabdixaashiyow noimo cabdixaashi meesha maxaa ka qusay somalilana ku shire soomaaliya ku shire somalia anaa maamulano anaa maamulana meeshaasay degan yihiin intii soomaaliya ay soo dhismayso
iska qilqeeliyadi calankiinana iska somaliland hadday maqlisiin laakiin waxaa noo ballama inta soomaalnimada aan ku haynaa xuquuqdiinii waa la insiinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiire iyo waa meel walbaa la insiinayaa dhallinyaradii kunka ahayd ee la keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka shaqa uu siiyey cid muqdisho ka xun maa jirto meel walba waxaa la yihi ra-iisul wasaare mahad guuleed intaas oo nin oo dhallinyaraa wuxuu ka keenay waqooyi shaqa uu siiyey guddoomiye ka hadal arrintaas arrin xun ma yahay somalilan kunkale hala keeno shaqa hala siiyo waa dadkeenni hala daay waa dadkeenni marka intay ka imaanayaan waa soo noqonayaan cabdixaashi marka cabdixaasha loo yeero cabdixaasha loo yeero shirkaa laga baxo war maxamedow muwaalanta maxaa siixday waxaas macquul maaha ka noqo hadda way ogyihiin adiga laftigaagii daawanaya waa ogta adiga laftigaagii daawanaya waa ogtaa farmaajin kursigan ku soo noqonaya laakiin ay kan weyd isinkii ilaah ay kan weyd inta madaxweyne farmaajo loo dhaarinayo oo la dhihi doono madaxweynihii labaad ee ku guulaystay cod aqlabiye leh wareegga koowaad warkeyga si fiican u dhegeyso marka ay dhacdo arrintaasi marka ay dhacdo dad badanaa iswareysan doonaa horta waa midaa inii ballan qaadaya igana qora haddaan noolahay haddii farmaajo uu madaxweyne labaad noqdo cabdiraxmaan cabshikuur waa iska tegey sharif istakiin la arki maayo xasan sheekh la arki maayo sheekh shariif turki masaajid ku yaal u tegaa qur-aamuu ku akhrisana waxaa laga sheegay in halkaasi u guuri doono guri turki masaajidkii weynaa hadda turkiga lays agtiis inuu guri halkaasi oo madaxweynaha turkiga yidhi isii halkaasi uro masaajidkin u dhawaad dalkan waa u dhammaatay nimankaan dambe arki mayno soomaali mucaaradama waa dhammaatay jasiiradama maqli maysid xasan cali kheyre cabdiraxmaan cabshikuur maqli maysid anigi weydi way ogyihiin iyakana waa ogyihiin adiga laftigaaga waa ogta farmaajo hadduu soo noqdo oo ninkan sidaana baddiina oo lagu guulaysto allahu akbaray alla maxaa lacag la heli doonaa wallahi adigii oo hadda caytamaayo aan kuu jeedaa waxaa leedahay nin wallahi markaan farmaajo arko waa iska taagan hadda meeqa ay tiri daraad intaasoo wiil a intay soo waceen dhehen wallahi nin farmaajo nin fiican waayo gobolkaani dalkan waa ka naxayaa aniga wallahi saxiiba maanta laga bilaabo qoraalaan qori jiri wallahi waa joojiy wallahi inaynin biini sheegin wallahi wiilale habargidra iyo hawiyaa oo abgaali mursada ama magaalada isla deganahay oo islaqaano xaafada isla deganahay farmaajan ay facebookga ku cen jireen farmaajay facebookgeeda ku cin jireen waxay sameeyeen farmaajay facebookgeeda ku cin jireen waxay sameeyeen lifan ku jiraan may farmaajo facebookga ku cin jireen maanta laga bilaabo macaynaya dhehen saacaddan laga bilaabo waa taageersanaa maxaa yeelay nin dalka iyo dadka dan u hayo waaye mar dambe ma nalka maqlaayo waa taageernay wallahi waa taageernay cubillahi watallahi marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego qof maalin ka mida waa ogaanaya madaxweynahan daacadda isaanka muslimka xalaasha lagu dhalay dowladnimada iyo qarannimada jecel maanta soomaali inay tashato diyaar u ah gaala inay soomaali waxuu yeerin diyaar u ah nimankaas waxay taagan yihiin dalkan maran kale furfur lahayn dowlad iyo madaxweyne xuna u keeni lahayn farmaajaan na hortaagan nimankan ma waxaad moodaa inay asxaan noo hayaan yamamuto iyo david swan wallaahi may cabsi ay naga qabaan sii ninkii loo ceeriyey waayo waxa maanta dalkeenna lagu hayo marka insha allah hadduu ilaah yidhahdo waa la guulaysanayaa qarankana waa guulaysanayaa farmaajona waa soo noqonayaa insha allah way imaanayaan fadhiiso farmaajona waa soo noqonayaa iyo caloosh ku xanuuni caloosha isku xanuuni anaa kuu sheegay farmaajo inaad ka taageertid aa kuuroon maxaa yeelay soomaalima la wada socdaa meesha la socda waa soomaali qabiil maaha ma la dhahayo puntland ayaa raashin badan la siinaya galmudug aa raashin la siinaya maaha meesha la socdo waxaa loo socdaa soomaali inta galmudug ay barwaaqoy gaarto puntland barwaaqo gaarto koonfur galbeed barwaaqo gaarto hirshabeelle barwaaqo gaarto jubbaland barwaaqo gaarto gobolkan baraanti barwaaqo caasimad jaynes iyo maxaa la kuuriya iyo ingiriis ay imaanayaan ayaa loo socdaa adigana taasaa kuu fiican abaarta laga baxo dhibaatada laga baxo qabiilka laga tago dowladnimada la taageero qof walba dadka dariskiisa uu raashin u geeyo hooyada masaakiinta xaafad degan la caawiyo soomaalinimaa loo socdaa soomaalinimaa loo socdaa soomaalinimo qabiilka aan iska dayno madaxweyne farmaajo aan taageerno madaxweyne farmaajo soomaalinimoan ku taageeraa dowladnimoan ku taageeraa ol amri aan ku taageeraa nin ilaahay noo soo diraan ku taageeraa daacadnimoan ku taageeraa wallahana qabiil ku taageerin iyo billaahi tallahi saddex biloodaan joogaa nin maanta iiga mudan inuu la kulmo ama uu soo salaamo ma jirto weligeen isku mashquulin maxaa yeelay waxaan ogaa inaan isku shaqo nahay shaqadeeda inaan qabsado dadkaygii iyo dhallinyaradeeda aan soo jiito qabiilka tagaa ilaado waraanio waxaan kuma ficina dowladnimada taageer qarankaaga u shaqee xaaraanta iska dhaaf wax baro waa waajib isaaran waa inaan dadka masaakiinta ato u tagna caawin waajib isaaran waa marka insha allah hadduu ilaah yidhahdo waa guulaysananaa qarankana waa guulaysanayaa insha allah farmaajo waa soo noqonaya axmedoobi iyo danina waa laga guulaysanayaa anaa kuu sheegay axmedoobi iyo dani waa laga guulaysanayaa insha allah hadduu ilaah yidhahdo
dowladnimada guuleysanaysa, farmaajo guuleysanaysa, soomaaliya guuleysanaysa, cadowga soomaaliya iyo kenyaati iyo imaaraat iyo kuwa jasiiro ku jirana way iska tegayaan. Soomaalinimaa loo noqonaya, qabiilkaa laga tegayaa, qarankaa la daafacaya. Haram cada guuleysato, ciidanka booliiska soomaaliya ha guuleysato, ciidanka asluubta ha guuleysato, xoogga wadaniyiinta ee dharcadka ee fahad yaasin ha guuleysato, nabad sugidda ha guuleysato, ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gorgor iyo daram guulaa inii rajeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidankayga xoogga dalka soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan ee magaaladaanan u jeedid sida xarakale aan u maray anoo istaafi midna haysan, in ilaahay uu ku guuleysiiyo guusha iyo gobonimada libaxay seeta. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa wax dhiba inuu tusin dagaalada ay ku hayaan argagixisada, inuu ilaahay ugu soo guuleysiiyo dagaalada ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo cadowga shabaabka ay uga hortegayaanna. Ilaahay waxa uga baryaya iyagoo garaafo gaarin oo dhaawacmin inay guulo kasoo gaaraan, meydkooda iyo hubkoodana ay soo bandhigaan. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gorgor iyo daram guula inay rajeynaya. Haram cad nabad sugidda xoogga wadaniyiinta taliyaasha ciidanka iyo booliiska soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida oo dhan guula inay rajeynaya. Qaranka soomaaliyeedna guula u rajeynaya insha allah haddii ilaahay raad axmedoobe iyo dani iyo nimanka jasiiro ku jiran waa laga guuleysanaya, farmaajaana guuleysan doono. Saacadaha soo socdana wararkii ugu dambeeyey ayaan insiinaya update, laakiin wararkii ugu dambeeyey maanta waxay ahayd in dani lagu soo qasbay, inuu dani ku soo qasbay axmedoobe shirkii xalay iskaga baxay, saakan la iskugu soo noqday. Laakiin waxa natiijaa maadaama ay jimca ay tahay, dadkuna ay iska jimcaysan yihiin, saxaafaddana ay banaanka joogtay, shirkii saakan la iskugu soo noqday, wax natiijaa ma laga hayo. Laakiin arrinta ugu weyn oo la isku hayo waa arrinta gobolka Gedo uu mar kale axmedoobe ka baxay. Arrintii lagu heshiiyey ee gobolka Gedo mar kale axmedoobe waa ka baxay. Insha allah hadduu ilaah yiraahdo dhuxulaystay iyo dani caloolayne, waxaan u sheegayaa in waqtigoodii uu dhammaaday. Nimanka jasiiro ku jiraan waxaan leeyahay dalkan mar dambe xilka qaban maysiin, waqtigii iskana caruurtiina xaasiskiina iska aada hantidaa dalkan ka dhacdeen oo aad ka xoogteen iska cuna oo Jabuuti iyo Turki iyo Uganda iyo Burundi iskaga cuna dalkan kusoo noqon maysiin xaalaan in ka tahay wallah. Farmaaja madaxweyne labaad noqonaya, farmaaja guuleysanaya, farmaaja soo noqonaya, taasaa inay caddeynayaan. Haddaad igu cusub tahay mar kale insha allah hadduu ilaah yiraahdo mar kale, haddaad igu cusub tahay mar kale insha allah hadduu ilaah yiraahdo, YouTube ka subscribe saar, gambareelka for like na saar, please, thank you. YouTube ka subscribe saar, gambareelka for like na saar, please. FIFA Kenya balaayo ku Kenyas, FIFA Kenya ku leedahay bax balaayo ku Kenya bisi. Meshkaru saariya, meshkaru saariya, YouTube ka meshkaru saariya ay hura FIFA, hura kutnalay insha Allah hadu ilahi rahad waqti ki salat da la joga, waqti ki salat da la joga, YouTube ka subscribe saare, please. Awa agwad iya Allah wakala khatafi Allah la ilaha illa Allah. Ma mooto ma haye. Waa ture. Waa ture kuwaas ka dhaaf kuwaas aan ka shaqeysanaya hadduu ilaha illa Allah. Mu'min adiga maaha, wixii hore u saar laga hadli maaha, waxa igu cusub. Ogiraan 500 ku dhawaad ahayd, 800 gaarteen. Marka hadda igu soo dhacday waxaan rabaa inaan iraado dadka aanan saarin hadda saara YouTube ka subscribe saar, gambaleerka for like na saar, please. Rejabuti, la ilaha illa Rejabuti, waan jecelahay Rejabuti. Khalid messenger kaga soo hadal, xagee kugu soo diraya linki qofkii aanan garan karin meesha karu saarin yahay subscribe ka saari karin, messenger kaga soo hadal hadda live markaan ka baxaan kugu soo diraya. Talaad waa la diidi, yaa diidi kara ma talaad? Talaad ma Axmedoobe iyo Daniya diidi kara?
kenyatiga maaho dad badan oo kenyati af soomaaliga bartay anaga buuxa salaada jirta asxaabey waa idin baryaa ifasaxa youtubeka subscribe saara bubsiya raado waa kuu jeedaa saaro messengerka igala soo hadal saaro cabdi messengerka igala soo hadal saaro cabdi walaalkay adigana si lamida saa i jeceshaa allah kuu jeclaada intii hore ii saarta waa maasiin inta hadda saarasana waxaan leeyahay meesha karuu saaraya linkiga haddaadan aqoon ha salaadii casir ee noo tahay ha salaadii casir ha hadda salaadii casir waa ma maqli sido salaadii casir waaye ininka waxaan umalaynaa duur xataa ma gaani ingiriiska umalaynaa ininka duura ininta hadda umalaynaa guulaysta guulaysta waan islaamayaa tanki su-aalkay adigana cali sidoo kale dowladnimadaa naga badan qarankaa naga badan kenya iyo imaaraad iyo waxba naga qaadi maayaan dowladdaa guulaysanaysa ciidankaa guulaysanaya farmaajaa guulaysanay intaan ii saarin linkiga meesha karuu saaran yahay saar qofkii aanan saari karin masaajid kaga soo hadl guulaa inii rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bye bye i love you so much waana jecelahay abdeedaa in ka dhigaa mar walba abdeedaa in ka dhigaa hadduu ilaah yihaahdo mar walba abdeed aan ka dhigaa wararka hadda ka soo kulma hadduu madaxweyne farmaajo yimaado waa in la wadaagi doonaa marka ku xirna youtubekeyga subscribe na saar gamarka furleegna saar guulaa inii rajeeyay bye bye asxaabteeda i love you so much